gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland mudane Muuse Xasan Haaji Yuusuf oo sheeg jiray ku qabtay xarunta guud ee komishanka doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee kala qaadashada gobolada Awdal Saaxil iyo Sanaag waxaana gudoomiyuhu ugu baaqay dadweynaha ku nool goboladaasi ee aan wali qaadan kaarkooda codbixinta inay qaataan maanta dhanka kalena gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu baaq u diray bulshada ku nool gobolada Muroodi Jeex Togdheer iyo Sool oo ay si miyo go bilaami doonto maalinta isniinta ay taariikhdu tahay 12ka bisha Juun sanadka 2023ka kaar qaadashadu hawlgalkaasi oo socon doona muddo 10 maalmood oo isla markaasina ku eekaan doona 12ka bisha Juun maanta oo ay maalin jumada tahay 9kii bisha Juun 2023 waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan ee degan gobolada Awdal Saaxil iyo Sanaag in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaar qaadashada dadweynaha ku nool goboladaas saddexda gobol ee aan kaarkoodii qaadan fadlan waxaan ogeysiinaynaa in ay maanta ka faa'iideystaan oo kaarkoodii qaataan ayaanu ku dhiirigelinaynaa annaguna aanu diyaar ugu nahay inaanu ugu shaqeyno ugu adeegno sida ugu quruxda badan ee kaarkoodii ku heli lahaayeen waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dardaaranna aan sii farayaa dhammaan komishinerada heer qaran heer gobol heer degmo iyo shaqaalaha ka shaqeynaya heer goobeedba ee saddexda gobol Awdal Saaxil iyo Sanaagba in maanta waa maalintii u dambeysay ay si fiican ugu shaqeeyaan dadweynaha ay u dhowr adeegaan wixii culays ah ee maanta ku yimaada maadaama dadkii ay doonayeen inay kaarka qaataan waana loo shaqeynayaa ilaa iyo inta ay muxuu ahaa dadkaasi kiyuga ugu jiraan hadday gelinka dambe u dhacdo iyo hadday habeenkaba u dhacdo waynu shaqeynaynaa waana idinka mahadcelinayaa dhammaan shaqaalahaas sida hagarleyda ee ay ugu shaqeeyeen bulshada muxuu ahaa ku dhaqan saddexda gobol waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka ee sugayay amniga goobahaas aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee nala shaqeeyey waxaan leeyahay maanta waa maalintii u dambeysay aynu amniga sidii aad u sugayseen iyo si ka fiicanba aad u suga maanta haddii Ilaahay ka dhigo waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Soomaaliland ee saddexda gobol ee kale ee kala ah Muroodi Jeex gobolka Togdheer iyo gobolka Sool in ay bilaabmayso kaar qaybintii 12ka bisha Juun soconaysana muddo 10 casha ah oo ku eeg 12ka bisha Juun dhammaan waxaan ogeysiinaynaa bulshada ku nool goboladaas in ay goobtii ay iska diiwaangeliyeen ay tagaan marka ay hawshaasi bilaabanto oo ay kaarkoodii ka qaataan.